بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب شرف ترمير كسر جلتي وحنو سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله سبحان الله سومالي ويني ساو جوكتين حتى لبادوكون إلواتن كارو جرا حتى نمانتا لبادوكون إلواتن لبادوكون كو إلواتن كارو جرا وحنو قد أميسين كوفسي إنو واحد ديشان إنو واحد كوفستان أون هذا القور علان ور إلهي كعب صدا ور الدون كان والغا تقا ور سومالي سانس قد أما war wax kasta maalin kasta wuxuu xisaab aanu keenna war maalin kasta dhibaato la ma wajir karaa war ilaahay ka cabsada war cabsada ilaahay intee naga aad dad salaamaanay war saan isku dhaagno walaalayaal shalay wax dhacay waa arkay cagu wax ka dhacay gabadha inoo la kufsado oo saddex bilood jirto saddex bilood uure leedahay istaafro saddex bilood uure leedahay waa naag la qabo oo saddex bilood uur la inoo la kufsaday aan la gooray ilaahay kuu dhaari cunugii yaa la dilay gabadhii la dilay waan la kursaday subhanallah war waxaas oo kale wax loo adkaysan kar ma ilaahay nigu dhaariyay intee ka socda adduunka doona lagu jiraa marka la dhahay waaba saxba marka maxaa yeelay dhe marka dambeysa fadhiyaha maalin kasta dhigtaad waxa ku maqleysa waxba wax kaasi yaabi adduunka imo adduun joogo maxaa aragtay qolaa qolaaliya subhanallah waa aragtayna bal noola fiirsada video waan wa xaqiiqa ee dadweynaha Soomaaliyeed sidii xaaladdaas ay wax uga qaban lahaayeen in ay wax uga qabtaan anagana iyo eheladoo dhan samariye iman Allah ka sii Igraan Cali Aadan oo ah madaxa xafiiska wasaaradda haweenka galmudug ay ka furatay magaalada Cabadwaaq iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka galmudug Ifraah Ibrahim Warsame ayaa sidan ka sheegay goobta Inna lillahi wa inna ilaahi raajiuun aad baan uga xumahay falkaas tacadiga oo ka dhacay halkan aad iyo aad baan uga tacsiyeynaya waxaan ka codsanahay anigu warkii waxaan ku soo gunaanadaya wixii hore dhan waa laga hadlay waxaan ka codsanaya laamaha amniga inay ku soo qabtaan qofka gacan ku dhiglaha oo falkaas si degdeg ah looga soo jawaabo waxaan codsanaya sidii Aisha Elias oo kaleeto gabadhaas falkeeda in looga soo jawaabo si degdeg ah waxaan maanta soo booqanay meeshan oo uu yaalo meedka marxuumad ubax ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto waxaan nala sheegay gabadhaas in la dilay oo ay bireysan tahay kufsina loo geystay inkastoo xaqiijintii weli la wada iyo baaritaanadii laamaha amniguna ay ku raad joogaan qofkii dhibaatadaas geystay oo aan weli hadda gacanta lagu haynin sida nala sheegay marka waan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo gabadhaas ku timid inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxay ahayd hooyo uur leh oo da'deeduna ay aad u yarayd oo naloogu sheegay inay 17 jir ahayd dhibaatadaas ayaa meeshan ka dhacday waa deegaanka la yiraahdo Balilabaad oo degmada Cawda ka tirsan ayay dhibaatadaas ka dhacday sida naloo sheegay shalay galab ayaa gabadhaas la waayay sida xogteedana la siiyay oo qoryo loo diray kadib saakayna meydkeeda in la helay ayaa naloo xaqiijiyay oo hadda si dadkii aan maaragtay wareysiyada aan ka qaadnay nala wadaageen dadka kale waxaan u sheegaynaa arrintaas arrin laga qaadan karo waxyaalaha xeer hoosaadka iyo odayaasha ayaa lagu xaliyo inaysan ahayn gabar xaamila oo inta la dilay haddana la gowracay waxaan leenahay cadaaladda la waafajiyo cidii falkaas ka dambeysay waa in cadaaladda la waafajiyo oo haddii la qabto cadaaladda la marsiiyo anaga ka wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka galmudug oo aanu wasiir ku xigeenkeedii ahay oo aan maanta ku suganahay goobtii uu falku ka dhacay waxaan cambaareynaynaa falkaas foosha xun ayala cabdullaahi jaamac konkibal tv adduunka naala keenay waa oo dibidda noogu imaaday oo lacag lagu soo qaatay umalaya waxaan hay-ada ajnabi ah ka dambeeyay labaana la arki doona waddankeena laga faa'iideysaa cunugara lacag la siinaa alaliya dhibaatadan sameeyay ilaahay kuu dheeri khaluuntiisa ku soo dhacday naar urra inoo kuusado oo haddana gooraco subxaanallah ruuxaas oo kale intay uligeena xataa qalbigeena kuma soo dhacays inta waxaas ku jirta falkaas xun oo hadda wixii ka dambeeyay sameerton warka waan tuuba war gacan bir lagu qabto war dadkaas oo kale laga suuliyay waddanka war kuliyooda inoo soo xiray ala wada toogto gowrac ayka u baahanay ala gowrac ay waxa soo kal wax loo adkaysan kar ma ah walaalayaal arka dad bini aadan nahay war diinta islaamka waxaas shariicada islaamka meel ay ugu banaan tahay mar war ninkaas waa xiran yahay kaas waxaan ku tilmaamay ma aqaan istubidku waa xiran yahay ee adaa abni abu waq iyo booliska inaba sugida gacanta ku soo dhigeen waa aragteen sabirkiisa waa aragteen
baraha bulshada waa buuxaa fiidiyo wan waa aragtay fiidiyo ma lagu soo duwan aad sabirkiisa la soo dhig laakiin meeshii meedka lagu duwaa iyo eelkii aad ka hadleen waa aragtay fiidiyo walaalayaa ilaahay nigu dhaarisay warsaan aan isku dhaamo war gurigaada cid kastoo ku dhaqaaqaysa waxyaalaha xun ah war gabadhaa kula dhalatay war waa dhalaysaa war walaashaawa war hooyadaawa war saan aan isku dhaamo wayna dhashay war dumarka loo naxariisto war naxariisa qof kastoo bini aadan inuu damiirkiisa shaqeeyaan rabaa ma loo baahna waxyaalaha xunka ee maalin kasta inuu lagu dhaqmo maalin kasta wax cuseeb inoo maqalno maalin kasta adduunkan adduunkan waa iska war iimaankaada inoo sugatay shantaada salaad digo bini aadanaa tahay damiirkaada wuu kici karaa laakiin maxaa loo baahan yahay inoo salaadid inoo shantaada salaad dukatid oo soontid soona kuu waajib waxaas way iska dhammaanaya marka waxaa loo baahan yahay walaalaya iskaraab noo saar noo laagareeya asxaabta sharafta leh meel kastaa joogtiin waxaan igu leeyahay alsii sheergareeya alsii asxaabta kale aloo gudbiyo markaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.